waxaan isku hayaa oo dawladdu ii garatay oo la ii gartay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dawladda Puntland waa aniga hoggaanka hawlaha booliiskuna waa aniga بعد سلام anigu maadaama aan halkan ka joogo hogaamadii uu taliyaha ku xigay oo taliye ku xigeenkii maanta uu taliyay guud uu maanta inala joogin booliiska taliye ku xigeenkiisii koowaad inala joogin taliye ku xigeenkiisii labaadna uusan inala joogin waxa aan ahay ninka ku soo saddexayo hogaankii hawlaha booliiska waxaan wakiil ka ahay dhammaan madaxdii sare ee booliiska oo ugu sareeyo taliyaha ciidanka booliiska waxaana diyaar u nahay oo xafladan uga soo qayb galay inaynu xil wareejin u sameeyno taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Mudug iyo kusimihii taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ahna ku xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug inaynu halkan xilka ugu kala wareejino ayaynu maanta uga soo qayb galay xafladan ayaynu uga soo qayb galay dadka halka fadhiya waa dad dhammaantood dawliya sida ii muuqata rag iyo haweenba way og yihiin maanta wacyiga jira saraakiilina way ka hadashay waxba taa ku dheeraan maayo waxa aan kaliya oo aan laba kelmadood oranaya taliyaha cusub ee gobolka Mudug waxaan ku leenahay xilkaas waxa ku soo gartay dawladdaadii baa ku soo garatay waxa laga soo dhex saaray oo laga soo xulay oo la xaqiijiyay in lagu garto adiga inaad gobolka Mudug mas'uul ka noqoto xagga amniga ee booliiska inaad mas'uul ka noqoto saraakiil fara badan oo aynu oran karo boqolaal bay kor u dhaafeen oo saraakiisha ciidanka booliiska Puntland ayaa laga soo xulay taliye qaybow raggaas laga soo xulay waxa lagu soo xulay inaad mas'uul ka noqoto ciidanka booliiska iyo guud ahaan amniga gobolka Mudug waxa la og yahay gobolka Mudug in uu yahay gobolada markii la halbeego wax waliba halbeeg bay leeyihiin faldambiyeedyada dalka markii la halbeego gobolka dhacdooyinka faldambiyeedyada culculus waliba ay ugu badan yihiin baa lagu soo gartay inaad mas'uul ka noqoto ninka loo soo garto gobolkaas oo kale waa nin xul ah waxa la ilaahay qadaray inaad adigu xulnimadaas aad adigu u hesho nasiib u hesho waxa laga doonayaa tusaale markaan soo qaato sarkaalkii ka horeeyay wuxuu gobolkan kaga mutaystay in la yiraahdo taliyaha ciidanka booliisku mutaystay haloo dhiib in isagoo taliye qayb ah oo ay joogaan saraakiil ka waaweyn oo ka darajo sareeya joogaan wuxuu ku mutaystay gobolka Mudug in lagu abaal mariyo una ka shaqeeyo oo noqdo hogaamiyaha ciidanka booliiska dawladda Puntland sidoo kale adigana waxaan kaaga rajaynayaa adigana waxaan taliye cusub taliye Maxamuud oo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug waxaan adigana kaaga rajaynayaa inaad kala timaado oo aad ka soo hoydo gobolkan ka shaqayntiisa guul taasoo kala inaad ka soo hoydo shahaado fiican oo taa uu muumin ka qaatay oo kala ah inaad gobolka ka soo qaadato waa gobol hawl badan laakiin waa gobol dad wax garadii joogaan oo dad aad u sharaf badan oo haddii aad wanaag la timaado wanaagaagu waa muuqanaya ma aha dad muxaasidiina reer Mudug waa dad wanaagsan intaas baan anigu ku soo koobaya waxaan iyadoo khudbaduhu inoo socon doonaan
saraakiishii waaweyneed inoo hartay madaxdii inala dardaarmi lahayd inoo hartay madaxdii gobolka inoo hartay ayaa waxaan codsanayaa anigoo wakiilka ah taliye ciidanka booliiska inay soo istaagaan labada sarkaal ee shaqada loo kala wareejinayo oo halkaa ku kala wareegsadaan madaxda gobolka iyo saraakiisha iyo dadweynaha hortooda si aan ugu kala wareejinno